hay'adda wadaniga ah ee Alkhayr Foundation ayaa deeq raashin oo dhameystiran waxay u qaybisay 800 qoys oo kamid ah dadkii danyarta ahaa ee ka shaqeysan jiray suuqii gubtay ee waaheyn ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo masiibadii suuqaasi ka dhacday ay saameyn xoogan ku yeelatay noloshooda maadaama oo ay suuqaasi nolol maalmeedkooda kala soo bixi jireen. Munaasabadii lagu qaybinayay deeqdaasi raashinka waxaa goobjoog ka ah wasiirka diinta iyo waqafta oo ah gudoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka ee taakulaynta suuqa waaheyn, gudoomiye ku-xigeenka guddida ganacsatada iyo culimada ee gargaarka suuqa waaheyn, gudoomiyaha guddida diiwaangelinta suuqa waaheyn, saraakiisha hay'adda Alkhayr Foundation iyo xubno kale. Khadar Cabdullaahi Siciid oo ah madaxa mashaariicda ee hay'adda Alkhayr Foundation oo goorintii halkaas ka hadlay ayaa sheegay in deeqda raashinka ah iyo agab kaleba ay ugu talagalay inay gaarsiiyaan dadkii danyarta ahaa ee dhibaatadu kasoo gaadhay dabkii suuqa waaheyn. Arrinta in runtii halkan maanta u joogna waxa weeye hay'adda Alkhayr Foundation oo anagu aan ka socono oo aanu u qaybinno 800 qoys oo raashin dhammaystirana dadkii danyarta ahaa ee hoose ee shaqaal hoosaadka ahaa ee ku waxyeeloobay dabkii maaragtay suuqa waaheyn ka kacay. Halkan waxaan ku bixinaynaa 800 qoys oo raashin dhammaystirana. Insha allahu tacaala waxaa kaloo inoo xigi doona agab aanu u qaybin doono dadka danyarta, kaaryoonayaashii iyo dalaayadihii iyo deeq lacageed oo iyadana insha allahu tacaala aynu maalmaha soo socda insha allah aynu iyadana bixin doono. Geestooda Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, gudoomiyaha guddida diiwaangelinta suuqa waaheyn, iyo Ismaaciil Cabdi Xasan, gudoomiye ku-xigeenka guddida ganacsada iyo culimada ee gargaarka suuqa waaheyn oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay dadka halkan wax lagu siinayaa waxa weeye 800 qoys. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii suuqa waaheyn uu ka gubtay, dadka qaarna waxaa ka gubtay meheradu qofku lahaa, dadna waxaa ka gubatay magaalada, waa dadkii ay magaaladu ka gubatay ee subaxii uu soo fooftegi jiray ee habeenkiina iyagoo maaragtay sahaydoodii sitoo dheregsan ka caraabi jiray. Markaa dadkaas waxa weeyaan dadkii hadday tahay mid kaaryoona wata, hadday tahay mid muus iibisa, hadday tahay mid xabuub yar iibisa, hadday tahay mid haftaya dadka amaahiso oo suuqeeday soo gasho wax ka iibisa, dadkii nooca ahaa weye, dadkii meherada ka shaqeynaya waa dadkii shaqaala hoosaadkii iyagu iskood soo fooftegi jiray oo markii uu suuqi gubtay iyo magaaladii meel ay ku hagaagaan garan waayey. Dadkaas baan insha allahu tacaala ku maamuusnay ciddii soo bixisay maaragtay sadaqadaa soo bixisay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu daro. Mar labaad waxaynu halkan uga mahadnaqaynaa Alkhayr Foundation oo runtii raashinka 800 qof maanta halkan ku bixinaya. Maaha markii u horreysay ee ay wax bixiso Alkhayr, dhib kasta oo dhacda iyo wax kasta baahiyo kasta oo jira waddanka ka jira aad bay ugala qayb qaadataa, hadday tahay abaaro, hadday tahay maalmaha ciidda, hadday tahay rabadaanada, mar walba aad bay ayay mar walba ugala qayb qaadataa. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii wasiirka diinta iyo waqafta oo ah gudoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka ee taakulaynta suuqa waaheyn, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo halkaasi ka hadlay, ayaa hay'adda Alkhayr Foundation uga mahad celiyay deeqdan raashinka ah ee ay kaga qayb qaadanayso hawsha gurmadka masiibadii suuqa waaheyn. Waxaa halkan ay ku bixinaysaa hay'adda la yiraahdo Alkhayr Foundation deeq raashin ah oo raashin dhammaystiran ah oo ay ugu talagashay inay siiso oo u qaybiso shaqaala hoosaadkii ku tabaaloobay suuqa waaheyn, kuwaasoo runtii gacanta iyaduna aanay weli gaadhinin oo ahaa dadkii xaabi jiray suuqa subaxii sida shimbiraha u soo kalihi jiray, ee iyagu aan dadkii meheradleyda aan ahayn, laakiin suuqa iman jiray, nolol maalmeedkooda ka dhex samayn jiray, ka caraabi jiray. Dadkaasoo liiskooda aan mar dambe aanu amarnay in la diiwaan geliyo, waayo duruuf adag baa soo wajahday. Dad rug iyo raas lahaa oo iyagu dee markaa meel deganaana may ahayn, dadkaa ama dhex xuli jiray ama kaaryoola la dhex meereysan jiray ama midhka muuska iibin jiray ama hadeed bixog maayoy shaqooyin badan oo aynan hadda halan kusoo koobi karin qaban jiray bay ahaayeen. In badanna cabatin bay noo keeneen, laakiin marmarka qaarkood waxaa dhacdaa inay dadka qaarkood TV-gaysa soo taagaan, kuwii loo soo waday waa laga yaabaa mararka qaarkood inuu TV-gaysa soo taago. Markaad runtii arrintaa aad eegtana, dadka qaar baa laga yaabaa inay aad moodda in xagga dambe laga soo riixayo oo la leeyahay hadla la leeyahay, laakiin
dadku boqolkiiba boqol baan odhan karnaa ayo reeshiya ama tiro kama soo reebi karno. Way sabirsan yihiin, qadarka Ilaahay way rumaysan yihiin, wixii inoo yimaadana inay soo gaadhayso way og yihiin.